kulankan oo loogu hadlayay amniga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa si wadajir ah u qaatay maamulka cusub ee degmada Bulaburde saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ku sugan degmada Bulaburde iyo waliba sidoo kale saraakiil ka socota howlgalka madawga Afrika AMISOM ee dalka Djibouti waxana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka maamulka iyo maaraynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid Sheekh Cali iyadoo kulanka saacadaha uu qaatay isla markaana ay isugu yimaadeen saraakiisha xoogga dalka kuwa AMISOM iyo maamulka degmada Bulaburde kulanka lagu garfeynayay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab furista wadooyinka xiran ee Al-Shabaab ay gudoomiyeen ee degmada Bulaburde iyo sar u qaadka amniga degmada Bulaburde ayaa markuu uu soo ilaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Bulaburde Cabdulcasiis Cabdullaahi Cabdi Duuro waxaana uu faahfaahin ka bixiyay kulanka maanta ka dhacay degmada Bulaburde iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa baa saaxiibada waydii salaamayna saad u arkaysaan baa maanta kulankeenu wuxuu ku saabsanaa abniga guddiga abniga iyo anoo gudoominayay gudoomiyaha degmada Buluurta iyo gudoomiyaha xeenka heer gobol goobjoog ka ah arintaas ayaa maanta talaabadii ugu horeysay xagga abniga aan uga hadlaynay iyo aan u jihayn lahayn ama aan u qabal lahayn ama aan u sugi lahayn ama aan talaabo ugu diri lahayn sida ugu habboon abniga aan u jihayn ayaa taladii isugu nimid si aad muuqaalkaad ugu jeedaan waa saraakiishii ciidamada kala duwan Soomaalida walaaleen heel walaal Colonel Xamud waan u dhannahay insha Allahu guul bayna noogu dhammaatay insha Allahu tacaala arrintaas iyada ayaan isugu nimid waana guul abniga iyo saan wax ugu qabalahayn iyo saan ugu jeelayna taladeedu isugu nimid waana dhammaysanay horeynta dalka intuba waa looga hadlayay waxaan looga hadal ma jiro abniga ku saabsanaa da qaybta ugu muhiimsan ee beed godanka si looga bixi lahaa si loo wajihi lahaa furitaanka wadooyinka waa qayb ka ah insha Allahu tacaala inta ka badan ma sii faahfaahin karno waana mahadsantiin saaxiib kastaba haatee kulanka ayaa dhammaan saraakiishii ka qayb gashay ee ka tirsanaa xoogga dalka iyo kuwa AMISOM waxa ay sheegeen inay ka go'antay dardargelinta furista wadooyinka xiran ee degmada Bulaburde Cabdishakuur Maxamed Xasan Zab TV Bulaburde